shirkadda isgaarsiinta Hormuud waxaa ku socda weeraro u muuqda bartilmaameed kuwaasi oo lagu beegsado shaqaalaha iyo hantida shirkadda. Weeraradan oo siyaabo kala duwan uga dhacay Muqdisho iyo duleedkeeda ayaa shirkaddu ku weysay nolosha qaar ka mid ah shaqaalaheedii iyo hanti oo aan weli tirakoob lagu sameyn. dhacdadii ugu dambeysay waxay ahayd 25-kii bishan. Gaari noociisu yahay kuwa shidaalka qaada oo ay leedahay shirkadda Hormuud ayaa lagu qarxiyay degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. waana weerarkii 12aad oo waxyeelo u geystay shirkadda muddo 4 cisho ah gudahood. ma jirto hay'ad amni oo shirkadda Hormuud kala hadlay dhibaatada baaxadda leh ee ka soo gaartay qaraxyadan loo joogteeyay, iyadoo ay xusid mudan tahay in gaariga shidaalka ee shirkadda ay qaraxa ku dhajiyeen laba watay motofaykon xilli uu taagnaa bar control oo si buuxda amnigeeda ay gacanta ugu hayaan ciidanka ammaanka. ciidanka ayaa sida la sheegay halkii ay u gurman lahaayeen gaariga la qarxiyay waxay ku amreen shaqaalihii ka badbaaday qaraxa inay ka fogeeyaan gaariga gubanaya aaga controlka. Al-shabaab oo inta badan sheegata mas'uuliyadda weerarada noocan oo kale ah ayaana wax hadal ka soo saarin weerarkii shalay iyo kuwii ka horreeyayba, iyadoo shacabka ay inta badan isweydiinayaan cidda ka dambaysa beegsiga shirkadda Hormuud iyo doorka hay'adaha amniga oo aanan muuqan. Muqdisho.